da wade muqaalka aad arkaysa ma ahan Kenya Ethiopia iyo Tanzania ee waa caasimada dalkeena hooyo ee Muqdisho waxa ku muuqda waa gabdho iyo wiilal da'yar oo ku caweynaya mid ka mid ah goobaha lagu tunto habeenkii ee ku yaala Muqdisho gaar ahaan xeebta Liido waxa goobta ka shidan leer gaduudan waxa la wada buufinaya shiishad halka gabdhaha iyo wiilasha qaarna ay ciyaarayaan Wariye Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Xafiid ayaa muddo dabagal ku sameeyay goobaha noocaan ah ee habeenkii lagu tunto waxana laga soo duubay muuqaal qarsoon iyadoo qof walba oo halkaas jooga aad arkayso inuu yahay qof aan miir iyo maskax toona lahayn sidoo kale goobahan ayaa lagu iibiyaa sida la sheegay gabdhaha yaryar ee duruufaysan iyadoo la siinayo lacag yar isla markaana loogu darayo waxyaabaha maanka dooriya waxana goobahan habeenkii lagu tunto ee ku yaala Muqdisho la furaa saacadda markay tahay habeen walbo 7 habeenimo ama 1 saac habeenimo sida uu qof walba u yaqaano hadaba nala daawo muuqaal iyo cod laga duubay mid ka mid ah ragga ka shaqeeya goobtani oo dhalinyaradii goobta tagtay ku qalqaalinaya inay iibsadaan وحيابها مانكا دوريا هاي مانكا دوريا هل دور راجع دور راجع الله دول الزورة سوك دارك الله شاقا دارك دي الله بلش ميناتا الزورة نقاتها هل دور نقاتها ايه انت سلاح كتير اسم صوارك اسم صوارك عبيني كبير مع الهر اسم صوارك هاي الزورة القشنة لغا دورا الفا دور راجع الله تستنى ساعدك واضح عليك مهوطة مشكلة sida aan wada ognahay wadamo badan oo ku yaala caalamka ayaa laga mamnuucay cabida shiishada gaar ahaan wadamo ku yaala Afrika waliba Soomaaliya daris la ah sida Kenya Uganda iyo Tanzania goobahan ayaa la sheegay inaan shiishad kaliya lagu iibin ee waxa kale lagu iibiyaa waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga xashiishka iyo kuwa kale oo badan waxyaabaha kale ee aad loola yaabay ayaa ah in gabdhahan yaryar habeen walba marka ay yimaadaan goobahan lagu tunto laga iibiyo rag waaweyn oo la sheegay inay ka yimaadeen qurbaha kuwaas oo dhaqaale yar uga faa'iideysta gabdhahan hadaba aaway doorkii culimada shaqadii dawladda gaar ahaan wasaaradda ooqafta iyo diinta maamulka gobolka Banaadir ee degmada ay ku yaaliin hoteeladani habeen walba lagu tunto da wade muuqaalka aad arkaysa ma ahan Kenya Ethiopia iyo Tanzania ee waa caasimada dalkeena hooyo ee Muqdisho waxa ku muuqda waa gabdho iyo wiilal da'yar oo ku caweynaya mid ka mid ah goobaha lagu tunto habeenkii ee ku yaala Muqdisho gaar ahaan xeebta Liido waxa goobta ka shidan leer gaduudan waxa la wada buufinaya shiishad halka gabdhaha iyo wiilasha qaarna ay ciyaarayaan wariye Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Xafiid ayaa muddo dabagal ku sameeyay goobaha noocaan ah ee habeenkii lagu tunto waxana laga soo duubay muuqaal qarsoon iyadoo qof walba oo halkaas jooga aad arkayso inuu yahay qof aan miir iyo maskax toona lahayn sidoo kale goobahan ayaa lagu iibiyaa sida la sheegay gabdhaha yaryar ee duruufaysan iyadoo la siinayo lacag yar isla markaana loogu darayo waxyaabaha maanka dooriya waxana goobahan habeenkii lagu tunto ee ku yaala Muqdisho la furaa saacadda markay tahay habeen walbo 7 habeenimo ama 1 saac habeenimo sida uu qof walba u yaqaano hadaba nala daawo muuqaal iyo cod laga duubay mid ka mid ah ragga ka shaqeeya goobtani oo dhalinyaradii goobta tagtay ku qalqaalinaya inay iibsadaan waxyaabaha maanka dooriya ay maanka dooriya hal dor raad dor raad ala dol dor soo ka darak laba shaqa dor dar dil labis minata dor nagat hal dor nagat ay inta sila kiris soo arka
sida aan wada ognahay wadamo badan oo ku yaala caalamka ayaa laga mamnuucay cabida shiishada gaar ahaan wadamo ku yaala Afrika waliba Soomaaliya daris la ah sida Kenya Uganda iyo Tanzania goobahan ayaa la sheegay inaan shiishad kaliya lagu iibin ee waxa kale lagu iibiyaa waxyaabaha maanka duuriya sida qamriga xashiishka iyo kuwa kale badan waxyaabaha kale ee aad loo la yaabay ayaa ah in gabdhahan yar yar habeen walba marka ay yimaadaan goobahan lagu tunto laga iibiyo rag waaweyn oo la sheegay inay ka yimaadeen qurbaha kuwaas oo dhaqaale yar uga faa'iideysta gabdhahan hadaba aaway doorkii culimada shaqadii dawladda gaar ahaan wasaaradda ooqafta iyo diinta maamulka gobolka Banaadir ee degmada ay ku yaaliin hoteeladani habeen walba lagu tunto daawaday muuqaalka aad arkaysa ma ahan Kenya Ethiopia iyo Tanzania ee waa caasimada dalkeena hooyo ee Muqdisho waxa ku muuqda waa gabdho iyo wiilal da'yar oo ku caweynaya mid ka mid ah goobaha lagu tunto habeenkii ee ku yaala Muqdisho gaar ahaan xeebta Liido waxa goobta ka shidan leer gaduudan waxa la wada buufinaya shiishad halka gabdhaha iyo wiilasha qaarna ay ciyaarayaan wariye Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Xafiid ayaa muddo dabagal ku sameeyay goobaha noocaan ah ee habeenkii lagu tunto waxana laga soo duubay muuqaal qarsoon iyadoo qof walba oo halkaasii jooga aad arkayso inuu yahay qof aan miir iyo maskax toona lahayn sidoo kale goobahani ayaa lagu iibiyaa sida la sheegay gabdhaha yaryar ee duruufaysan iyadoo la siinayo lacag yar isla markaana loogu darayo waxyaabaha maanka dooriya waxana goobahani habeenkii lagu tunto ee ku yaala Muqdisho la furaa saacadda markay tahay habeen walbo 7 habeenimo ama 1 saac habeenimo sida uu qof walba u yaqaano hadaba nala daawo muuqaal iyo cod laga duubay mid ka mid ah ragga ka shaqeeya goobtani oo dhalinyaradii goobta tagtay ku qalqaalinaya inay iibsadaan waxyaabaha maanka dooriya sida aan wada ognahay wadamo badan oo ku yaala caalamka ayaa laga mamnuucay cabida shiishada gaar ahaan wadamo ku yaala Afrika waliba Soomaaliya daris la ah sida Kenya Uganda iyo Tanzania goobahan ayaa la sheegay inaan shiishad kaliya lagu iibin ee waxa kale lagu iibiyaa waxyaabaha maanka duuriya sida qamriga xashiishka iyo kuwa kale badan waxyaabaha kale ee aad loo la yaabay ayaa ah in gabdhahan yar yar habeen walba marka ay yimaadaan goobahan lagu tunto laga iibiyo rag waaweyn oo la sheegay inay ka yimaadeen qurbaha kuwaas oo dhaqaale yar uga faa'iideysta gabdhahan hadaba aaway doorkii culimada shaqadii dawladda gaar ahaan wasaaradda ooqafta iyo diinta maamulka gobolka Banaadir ee degmada ay ku yaaliin hoteeladani habeen walba lagu tunto